Islam. Beliau Syekh Yusuf Mili Doi Abubakar Aziz Abdullah Azman Warawi Doi Ismail Khan Wasabe Warawi. Bismillah. Shirgudoonka mudanayaasha iyo kamada iyo tartamayaashii oo idin salaamaya mar labaad. Mudanayaal codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 62 mudane. Maryan Axmed Cali waxay heshay 28 cod wareegii saddexaad ee ugu dambeeyay. Saciid Cabdi Muumin wuxuu helay 34 cod. Sidaas ayaa mudane Saciid Cabdi Muumin ku yahay madaxa xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha ee dowladda Puntland. Waan hambalyeynaya mudane Saciid Ambalyo kuwa la hambalyeynaa insha Allah billahi kariim qolo isku duuban. Waxaan rabaa markaa Saciid Cabdi Muumin inuu hor yimaado maxkamadda sare horteeda si loo dhaariyo. waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. sideedaba markii tartan la galo waa la kala raayaa qof ayaa ilaahay califkiisa ku daraa inuu jagada helo. waxa muhiimka ah waxa waaye in shaqadii qof uu qabto qofkaasna lagu garab galo lala shaqeeyo cidii markaas shaqadaas wax ka qaadan kartana ay ka qaadato. waxa loo shaqeynaya waa wadanka. waxaan rajaynayaa Saciid inuu ilaahay la garab qabto ilaahay ceebtiisana asturo. aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. bismillaah waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan golaha wakiilada ee fadhiya oo qayb xoog leh iyo juhdi geliyey inay maanta dhammaystiraan xafiiska difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland. sidoo kale waxaan mahad u celinayaa sharaxiinta sharafta badan ee aanu ku tartannay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha. si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka iyo saxafiyiinta iyo howlwadeennada sharafta badan iyo guddiga hogaaminayay sida gaarka ah doorashada tan ayaan si gaar ah ugu mahad celinayaa. sidoo kale maanta waa maalin taariikhi ah. xafiiskana wuxuu u baahan yahay sidaad og tihiin qof u qalma u dhabar adeega uguna shaqeeya sida uu u dhisan yahay uguna cad yahay dastuurka iyo qawaaniinta kale dalka. waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkaas aad u doorateen kana soo bixi kara matali karana si sharaf leh idinku soo gudbin doona xaalad kasta oo ay tahay in la xuso ama la caddeeyo xuquuqul insaanka ummadda Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaan caalamka ku nool ee ku sugan dhulkeennan aynu ku noolnahay. waxaan mahad sharaf leh siinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo igu soo xusay ama igu soo daray u tartamayaasha liiska xafiiska difaaca xuquuq aadanaha dowladda Puntland. dhammaan madaxda baarlamaanka iyo mudanayaasha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa maalintan taariikhiga ah ee aad soo dhammaystirteen muddadii sharciga ahayd ee ahayd inaad loo dhammaystiro kursiga kan si uu u guto waajibaadkiisa. mudanayaal waad mahadsantihiin.